iyadoo 3 maalmood oo u dambeeyay ay magaalada Berbera ka daayeen roobab la xadle isla markaana ay biyo aad u badan dhigeen dafaha magaalada Berbera ayaa maamulka dawladda hoose saaka ka howlgalay sidii biyahaasi magaalada looga jareyn lahaa amaba looga saari lahaa iyadoo goobaha ay fadhiisteen biyaha badanina mishiino biyaha lagaga nuugayo lagu daraayay drainage-ka biyaha badda ku daraa sidoo kale waxa iyaguna jira guryo dumay oo ku yaala xaafadaha Daarole iyo Barwaaqo ee qadiimiga ah oo dadka xaafadahaasi deganay ay sheegeen inay halis badan kala kulmeen isla markaana ay ka barakaceen guryahaasi iyaguna baaq u diray mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo arrimahaasi oo gurigii darooray oo fooqa sunan ugu soo daay oo adduunka isku darmaday xaalani waxba nagu yeelin lahay xaal labadii roob ku nagu daay marka 3 qof aan hayn aniga iyo walaalkay iyo aabahay marka waxba nagu yeelin alxamdulillaah qolkana marka markan ka soo baxnay ayuu gudumay biin uu baa ka jabay marka roob ku horay uu nagu dumay duusay marka qumay qolkana duusan qolka kalena waxba kama haystaba hata alaabta harta halkan alaabta kale uu nagu dumayti oo kashin talleen oo ka soo qaaday sidoo kale mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka sare ee degada magaalada Berbera ayaa iyaguna ka hawl galay sidii ay biyaha uga duwi sidii ay biyaha dooxyada ka soo fatahay uga duwi lahaayeen magaalada Berbera iyagoona goob ku dhow agagaarka shamiitada magaalada Berbera ka waday hawlgal biyaha lagaga leexinayo magaalada halkaas oo ay ka socotay hawlgal ay ka qayb qaadanayaan agafyo aad u tiro badan oo biyaha magaalada ka moosaayay waxana halkaasi faahfaahin kaga sii warbaahinta hawsha halkaasi ka socotay xogayaha maamulka dawladda hoose Cabdikariim Aadan Cade gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo waliba maareeyaha hay'adda degdegaha Soomaaliland oo howlgalka qayb ka ahaa maanta runtii sharaf weyn baynoo tahay dhamaanteen inuu halkan isugu dhimaadno gudoomiyaha gobolka maareeyaha degdegaha Soomaaliland madaxda dawladda hoose warbaahinta iyo qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhismayaasha iyo ganacsiga ee magaalada Berbera inagoo xireyna doox ka mid ah dooxyada magaalada ugu qadiimsan dooxan habeen hore ayuu magaalada ku soo fatahay muddo 4 sanana wuu xidhnaa daadka soo jabsaday culayskiisa waa garanaysaan raxmada Ilaahay Ilaahay baan u mahadnaqaynaa gobolka oo dhan iyo dalka oo caamimtay waxa kaloon waana ku xamdeeynaa laakiin intii itaalkeena ah heer gobol iyo heer degmo iyo maareeyaha ka doosnay la jooga dhamaantood waxaan u guntaynay ilaa xal iyo labada habeenno ilaa imi waxaan u shaqeynaynaa sidii aynu doox biyaha magaalada soo galayna uga saari lahayn sida horeba u soo aragteen kuwa ku soo socda ama dadka soo socdana aynu isaga jabin lahayn haddii la yiraahdo waxaan u mahadnaqaynaa in maamulka gobolka uu barasaab kugu horeeyo oo gacan buuxda runtii nasiiyay haddana dawladda hoose nahay waxa kale mar labaad mahadnaq ugu celinaynaa maareeyaha degdegaha Soomaaliland oo isna ilaa xalay heegano ahna la shaqeeyay ee gaadiidna keenay dalkooda warhayno waxa magaalada iyo guud ahaan dalkaba ka socday nimcooyinka Ilaahay noo shubay roobaadka oo magaalada Berberan ay ku taalo meel xeeba oo si leefala si la ajligeed waxa todobaadkan horantii si lagu bilaabay roobo farbadan roobkaas oo khasaare badan ku hayay magaalada Berbera laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin waxina gaaray ma jiraan sababta aan ka hortageyna iyo macdaadkii dawladda hoose oo aan kaga shaqeynaynay gudaha magaalada maanta waxaan taaganahay doox ka mid ah dooxyada magaalada khatarta ku haya ee warshada sibirka agmara dooxaas oo habeen hore ku soo jabay magaalada Berbera isla maantana aan ka gaarnay runtii maanta waxa weeye aan isugu nimid gacmo wada jir bay wax ku jiraan ka gobol ahaan dhammaan sidii dadka magaalada soo galay aan uga xidhi lahayn oo kaliya maaha baritoole laakiin uga xidhi lahayn 40 sano soo socda insha Allah waxaan jecelnahay dadkaasi insha Allah inaan awooda saarno inaan 10 sano dambe soo gelin magaalada mashruucani waxaan u soconayaa ilaa bari ama saad dambe insha Allah bismillaah kariim dooxan ma haya doox kale oo ku jira waan isugu keenay wixii aga baan u haynay waanan wadayna in dalka laga badbaadin degmada laga badbaadiyo magaaladana waa muhiim maadaama mar ay ku soo jabeen mar labaadka aanay ku soo jabin aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhamaan madaxda degmada iyo gobolkaba iyo saxaafadda iyaduna aad uga qayb qaadatay aad iyo aad ayaan mahadsantahay runtii maanta waxaynu joognaa waa dooxii maalinta dhaweyd ee dadadku soo mareen ee magaalada halista geliyay oo nasiib wanaag nagu soo beegmay xilli maalina nagu soo beegmay oo intii aan la tacaali karin aan la tacaalaynay
oo aan dawladda hoose ugu mahadcelinayay maalintii dhaweeyd dadka halka inta ka raaceen ilaa ay badda ku ridayeen hor socday oo aan wada dhaneen dhamaantayo xaafadahan laga sii wacyi gelinay oo arkayseen xaafadaha dadku ka sii baxeen in biyihii markii dambe dadkii oo ka maqaray biyihii soo galeen doodkari dooxani ma ahaynkii marka hore cabsida laga qabi jiray mid cusub buu ahaa maanta oo nagu bilaabmay daadkan oo kalena 80-aadkii mar soo maraa la yidhi mid beryaha iyo beryaha daadkan halkan soo maray ma ahayn wuxuu halis geliyey laamaydii area shamiita ilaa magaalada la galayo laamaydii lafteediiba hoosta ka qoday oo meelaha qaarkood kuba dhowaaday inuu qaado oo uu laabo oo iyadana u baxa wax laga qabto maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera